wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo xukuumadda u qaabilsan arrimaha gaashaandhigga iyo difaaca waddanka iyo guddoomiyaha arrimaha gaashaandhigga iyo difaaca u qaabilsan golaha wakiilada ee Soomaaliland waxa naga dhexeeya wada shaqayn iyo wada xisaabtan iyo isasixid sidaa darteed guddoomiyadu ka duuleysa qodobka 3-aad ee dastuurka wasiirka waxa uu dirtay qoraal nuxurkiisu yahay yeedhmo ah in uu guddiga hor yimaado wasiirku qoraalka wuxuu kaga soo jawaabay qoraal waxaanu jawaabtiisa wasiirku ku yidhi waxaa maqan taliyaha ciidamada militariga sidaa darteed guddida ma hor iman karaya ha la isugu inta uu jalanku imanayo qoraalka guddidu markay daristay waxay u dirtay qoraal kaloo nuxurkiisu yahay mudane wasiir taliyaha arrimo qusaya kaalama hadlayno waqtiga aanu garanaa baanu taliyahana u yeedhan doonaa iminka adiga waxaanu doonaynaa inaynu ka wada hadalno wax wasaaradda oo qura quseeya sidaa darteed noo kaalay warqadda dambe wasiirku kama soo jawaabin af iyo qoraal toona sidaa darteed markii aanu jawaabtaa labaad ka weynay wasiirka guddi ahaan waxaanu u dirnay warqad saddexaad warqadda saddexaadna noogama soo jawaabin intaa kadib guddidu iyadoo xeer hoosaadka raacaysa waxay qoraal u qortay guddoomiyaha wakiilada golaha wakiilada oo ay ka codsatay inuu arrinta wasiirka kala wareego golaweynahana uga yeedho wasiirku wuxuu arrintaa kaga jawaabay qoraal uu soo qoray guddoomiyaha wakiilada warqadda guddoomiyuhu wasiirka gaashaandhigga uu soo qoray golaha wakiiladu wuxuu u soo jawaabay si aanu u arkayno inaanay golahana qaban isagu inuu saa u soo jawaabana aanay u qalmin hase yeeshee arrimo jira awgood iminka aanan sheegaynin intaa kadib arrinta waxa galay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo xildhibaanka laga soo doorto degmada Seylac xildhibaan Nuur kuwaasoo wada hadal iyo odayeyn ka dhex wada golaha wakiilada iyo wasiirka annagu haddii aanu guddinahay waxaanu jawaab ka sugaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada jawaabtaasoo noqonaysa laba midkood in wasiirka guddida hor yimaado oo ay guddida arrimaha wada shaqeynayda ka dhexeeya ay ka wada hadlaan iyo in wasiirku golaweynaha hor yimaado sidaa darteed aniga oo jecel mar walba inaanu si sharaf leh oo nidaam leh oo ixtiraam leh aanu u wada shaqeyno waxaan oran lahaa wasiirka wasiir sharciga ixtiraam oo shaqada ixtiraam oo sharafta ixtiraam oo ergada adiga kaa timi ee xildhibaankaaga wuxuu labaaluurkow ka yahay ee wasiirka xidhiidhka golayaasha ee aad soo dirtay ku jiro ixtiraam arrimahana si wanaagsan oo sharaf leh aynu ku dhammaysano hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.